kusoo dhawow shabakada Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 17 bisha Juun sanadka 2020. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media. Sirta Media. ila wareed lagu kalsoon yahay ayaa shabakada Sirta Media u sheegay in xoogaga mucaaradka isbeddel doonka ay bilaabeen abaabul ciidan kuwaas oo isu diyaarinaya inay dagaal la galaan dowladda Farmaajo hadii uu qaban waayo doorasho ugu dambeyn 8 Febraayo sanadka 2020. Xogta shabakada Sirta Media ee heshay ayaa tilmaamaysa in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin abaabulka ciidan. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in abaabulkaasi ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah taliyaal guutooyin iyo taliyaal ururo ee xoogga dalka Soomaaliyeed in ay ka qayb yihiin abaabulka socda. Mucaaradka dowladda ayaa muddooyinkii u dambeysay dowladda u diraayay digniino, kaasoo loogu sheegay in maalin aan loogu dareynin markii ay dhammaatay muddo xileedkooda ayna qasab tahay in doorasho la isla ogol yahay dalka ka qabsoto. Burburkii kadib waa markii ugu horreysay uu khilaafka siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda heerkan uu gaaro. Arrintan ayaa loo aaneynayaa inuu soo dhammaaday dhammaan isku dayadii lagu doonayay in madaxweyne Farmaajo uu wada hadal la furo saamilyada siyaasadeed sidii loogu heshiin lahaa nooca doorasho ee suurtagalka ah in dalka ay ka qabsoontay 2020-2021. Waxaa shacabka Soomaaliyeed maskaxdooda weli ka qaylinaysa xukun jacaylkii Maxamed Siyaad Bare, kaasoo dalka u horseeday in Soomaaliland ay gooni u istaagto kadib markii hubkii qaranka uu ku xasuuqay shacab maati ah oo ku sugnaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay leedahay dhammaan habdhaqankii Maxamed Siyaad Bare mana jirta cid ka hor imaan karto wax u sheegi karta haddii uu ahaan lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo haddii madaxweynaha ay kala hadli lahaayeen siyaasaddiisa dalka burburka u horseedaysa waxay ka baqayaan inuu ceyriyo sidii Professor Jawaari. Sidaasi darteed wax walba oo hankiisa madaxweyne Farmaajo adigaa saxan ayay leeyihiin. Waxaana meesha ka baxday kala madax banaanida hay-adaha dowladda. Dhammaan awoodda dowladda waxay gacantiisa ku jirtaa madaxweyne Farmaajo. Xoogaga mucaaradka isbeddel doonka ayaa waxaad ku maray in ay la dagaalami doonaan madaxweyne Farmaajo haddii uu xaq dhowri waayo dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalku yaala. Dhanka kale, xeradii labaad ee ciidamada daraawiishta galmudug lagu xareynayo laguna tababarayo ayaa wasiirka amniga dowlad goboleedka galmudug uu shalay isugu geeyey gadii dagaal iyo ciidamadii saarnaa. xerada tababarka dhanka rooni ee dhacda dowladka Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa wabdi wasiira ah oo uu hogaaminayo wasiirka amniga galmudug Axmed Macani Fiqi, ayna ka mid yihiin wasiirka degadaha iyo kaluumaysiga Mudane Cabdisaabir Nuur Shuuriye iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa ka mid ah wasiiradii la hadlay ciidamada lagu xareeyey ee ka kala yimid Cadaade iyo Galinsoor. Wasiirka amniga ayaa sheegay in ciidamo iyo gaadiid kale oo Galgaduud ku sugan ay maalmaha soo socda imaan doonaan xerada dhankarooni, kuwaasoo tababarka u furi doona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor. waxa uu sheegay in ciidankani loo diyaariyey 3 shaqo oo kala ah ilaalinta xuduudaha Galmudug la wadaagta maamul goboleedyada dowladda Itoobiya iyo dib u xoreynta deegaanada Galmudug iyo sidoo kale soo afjaridda dagaal beeleedyada. Hawsha xareynta maleeshiyaadka iyo gaadiidka dagaalka oo ay wada wasaaradda amniga ayaa wejigeeda labaad ka bilowday gobolka Galgaduud kadib markii maleeshiyaadkii gobolka Mudug lagu guuleystay in la xareeyo loona furay tababar toddobaadkii hore. dhanka kale, dalalka beesha caalamka ayaa soo dhaweeyey soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 14-kii bishan uu ku dhawaaqay in la qabanayo shir dhexmara madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha 5 dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo ku sheegay tallaabo muhiim ah oo xoojinaysa iskaashiga dhinacyada. qoraalka beesha caalamka ayaa loogu baaqay hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay ka faa'iidaystaan fursadan isla markaana ay ka heshiiyaan arrimaha ay ka mid yihiin doorasho ka dhacda dalka oo dhan. waxaan soo dhaweyneynaa dadaalada joogtada ah ee loo galo wada hadalka dib u heshiisiinta iyo isu tanaasulka u dhexeeya madaxda siyaasadeed. waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa baadigoobka loogu jiray in xal laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed iyadoo aanay rabshado dhicin, lana adeegsanayo garashada xaalada jirta iyo wada dhamaansho oo ay ku jirto Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. warkan ayaa ka dambeeyay qoraalkii madaxweynaha Soomaaliya uu soo saaray, kaasoo ku saabsanaa casuumaad loo diray madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir in ay ka qayb galaan shirka amniga qaranka. intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. haddii ay ku dhaafeen wararkeen hore ee xiisaha lahaa, dib u dhageysa iyagoo rugaa celisa. magaalada Muqdisho waxaa ka socda isku day abaabulka mooshinka dhanaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taas oo gadaal ay ka riixaysa fila Soomaaliya. xog ee heshay shabakada Sirta Media ayaa sheegaysa in xalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu kulamo la qaatay sanatare ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo wada abaabulka mooshinka dhanaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. abaabulka mooshinkan ayaa sidoo kale waxaa qayb weyn ka wada sanatare ka tirsan golaha aqalka sare, waxaana lagu bixinayaa lacag aad u fara badan.
wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in kulamadani xubno ka mid ah golaha shacabka ay ka qayb ahaayeen, waxaana lagu qabtay laba hotel oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxyaabaha la isku soo hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ah in xubnaha kasoo horjeeda Cabdi Xaashi aysan marnaba xaadirin kulamada Cabdi Xaashi uu iclaamiyey ee golaha aqalka sare, ilaa amar dambe iyo in la sameeyo kulamo kale oo lagu diyaarinayo mooshin, kaas oo si degdeg ah loo horgeyn doono fadhiga aqalka sare. Abaabul xoog leh ayaa ka jira magaalada Muqdisho, kaas oo ku saabsan khilaafka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa aad u sii xumaanaya khilaafka ka jira gudoonka aqalka sare, kaasoo la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayso Fila Soomaaliya. Fila Soomaaliya ayaa ka carootay markii gudoomiyaha aqalka sare uu iclaamiyey shir dhexmara dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, inkastoo markii dambe madaxtooyada ay ogolaatay shirkaasi kadib cadaadis kaga yimid beesha caalamka. Dhanka kale, taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa u yeeray taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, kadib markii ay sortaageen banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajo. Saraakiishan ayaa qayb ka ah ciidamada hoos yimaada Hirshabeelle, waxayna muddo 3 maalmood ah ay baajiyeen banaanbax lagu taageeri lahaa madaxweyne Farmaajo. Booliska Hirshabeelle ayaa la sheegay in banaanbaxaasi ay u joojiyeen sababo amni iyo inaan lagu soo wargelinin, waxaana ka dhashay dood badan iyadoo taasi ay sababtay in la keeno magaalada Muqdisho laguna xiray saraakiishan, sida xogta aan ku helnay. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xarunta CID-da ee magaalada Muqdisho lagu xiray saraakiishan, halka warar kalena ay sheegayaan in lagu reesteeyey amaba lagu xanibay xarunta taliska booliska Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa inoo xaqiijiyey in saraakiishan shalay diyaarad gaar ah looga soo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lana keenay magaalada Muqdisho. Wasiirka xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Geele Isaaq Warsame, ayaa 12-kii bishan ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasiirka xigeenka amniga maamulkaasi. Shir jaraa'id oo uu warbaahinta ugu qabtay magaalada Beledweyne ayuu ku sheegay inay timid kadib markii taliyaha booliska gobolka Hiiraan uu joojiyey banaanbax lagu taageeray madaxweyne Farmaajo oo uu wasiir ku-xigeenka qayb ka ahaa. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya, isla markaana ka mid ah ilaalada gaarka ah ee gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, ayaa galabta nin ganacsada ahaa ku dilay degmada Xamarjajab, gaar ahaan isgoyska ceelgaabta oo u dhow mid ka mid ah baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Fila Soomaaliya. Dhacdadaasi dad goobjoog u ahaa ayaa warbaahinta u sheegay in askariga uu ninkaasi u dilay xabad sigaara kadib markii uu ka amray inuu si bilaasha ku siiyo sigaarka. Marxuumka la dilay ayaa magaciisa lagu soo koobay Cumar, wuxuuna isgooyska ku iibin jiray bagaash u saarnaa gaari gacan, waxayna dadkii yaqaanay ay sheegeen in 8 caruur ah oo uu dhalay uu ku biilay jirmiiskaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulac, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in markii falkaasi uu dhacay uu goobta maray, isla markaana ay ilaaladiisa qabatay askariga dilka u geystay ninka ganacsadaha ahaa. Waxaan anigoo maraya waddada ceelgaabta ee madaxtooyada dhanka degmada Xamarjajab kusoo aadnay xilli fal dil ah uu geystay askari ka tirsan booliska, taas oo qof shacab ah ku dilay agagaarka ceelgaabta, ayaa qoraalkiisa uu ku yiri gudoomiye Tuulac. Tuulac ayaa intaasi ku daray, waxay ilaaladeeda ku guuleysteen inay qabtaan gacan ku dhiiglihii dilka geystay intuu uusan goobta ka baxsan. Waxaanu ku wareejinay saldhigga booliska degmada Xamarjajab, waxaana la marin doonaa ciqaabta uu leeyahay baaritaanka kadib hadduu alleydmo. Dhanka kale, waxaa maalmihii ugu dambeeyey dalka lagu soo celiyay ciidamo u badan beesha Mariixaan oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasoo la sheegay inay ka badan yihiin 700 oo askari, waxaana jiray in dufcada 2aad ee ciidankaasi lagu wado in la soo celiyo bartamaha bisha Juulaay ee fooda nagu soo haysa. Sida ay shabakada sirta media xogta ku heshay, ciidankani ayaa gabi ahaanba la wareegi doonaa ammaanka magaalada Muqdisho ka hor inta aanu madaxweyne Farmaajo iyo golaha baarlamaanka federaalk aysan ku dhawaaqin in muddo kororsi 2 sano ah loo sameeyey. Muddo kororsiga 2 sano ah ayaa lagu wadaa in Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari ay ka jeediso markii ay hortimaado baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaa jiray in dowladda federaalk ay bilowday maalmihii lasoo dhaafay in jidadka soo gala magaalada Muqdisho lagu xiray caro iyo dhagxaan, waxaana arrintani la sheegay in haddii ay godoodaan, shacabka iyo ciidanka u badan beelaha degan magaalada Muqdisho aanay helin gurmad ugu yimaada gobollada Shabeelaha Dhexe iyo Shabeelaha Hoose. Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa saansaan colaadeed, taasoo huwaal ay tahay in marka lagu dhawaaqo muddo kororsiga ay magaalada Muqdisho ka bilaaban doonaan kacdoon ka dhan ah nidaamka keligii taliska ah ee madaxweyne Farmaajo. Guud ahaan, intaa ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakada Sirta Media. Sirta Media. Sirta Media. Sirta Media. Sirta Media.
bixiso kordhiyo wax jira arlada sirta media sirta media sirta media waxa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta sirta media.